annagu waxaan ahayn wafdi ballaaran oo ka kooban hay-adaha dawliga ah, dowladda dhexe oo xildhibaanada iyo senatarada, muxuu ahayday taliyayaal, taliye hore oo ciidanka ambassadors oo ka mid ah ambassador Cabdi Xaaji Liimaan, Salaadiin iyo odayaal iyo gabdhihii reer Muqdisho. Wafdigaana ka koobnaa 26 xubnood oo in muddaaba halkan ku maaragtay taamahay inay yimaadaan, marka Ilaahay baan na keenay. Waxaan rabnaa inaan Ilaahay dabadiis inaan idin anigoo ku hadlay magaca wafdiga inaan idin mahad celiyo degmada iyo gobolka, odayaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo bahda warbaahinta halkan lagu soo dhaweeyey, waa idin mahad celinaynaa. Waxaan u nimid waxay ahayd annaga magaalada Kaalkacyaa nimid, reer Galmudug baan u nimid, reer Kaalkacyaa masana u nimid. Waxa annaga ay qabaan inaan iswaraysanno, ismaqalno, hadday yihiin siyaasiyiintii hore u joogtay, hadday yihiin xildhibaanadii iyo dowladdii goboleedka hore u joogay, hadday yihiin gabdhaha, hadday yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxa weeye wixii annagu aan u soconno waxay ahayd bulshada wixii culays oo ka jira oo dhibaato ah, wixii aan la qaban karna ayagaan u nimid inaan la qaban. Marka maadaama bacankaasi yahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa iswaraysanaynaa.